السلام عليكم أردنا نصوب عليه صمتي كسر بعض التكنولوجي فورم 2 وحا إنو سعوتي أيانتان إن هذا ما يستر التكنولوجي دا أفر تبوغ فورم 1 وان دميني فورم 3 وان دميني فورم 4 وان دميني فورم 2 نوحان جعلنا هاي إن سو قبا قبينو ندو عليرا فضلا مركا مغالدة هلا وشير قرأيو لايك سار طبعاً هدي هذه داونيست هدا لايك صار هو بين هذا لايك صار تي المغالق الشير جري أصحابته هذا الشير جري أصحابته هذا اللو ذاك طبعاً شانل كان هلا قد يجي شانل هرموري هذا المهسنتين وأقولنا هاي شانل كان إذن كأرض الصومالي ذو كحرين هاي إذن كان الذي سمي مركش هذا إن شاء الله شانل كهلا هربوري عشر كيني ايان سيقو دقل دونا اكسل كان كوكو دجرني دبعا وحان كوكو دجرني بيجكا تضباطين كوباد بيجكا تضباطين كوباد ستو سلكت السل ماشا ايان كبلا بندونا حدو الى الهدو سل مارك ارنو دونين انان مارك تي سل كاسي ان سلكشن كوسامينو ان هايلا دقرينو مارك سيدي سلكاس لو هايلايت غرينا يا واي 10 كانو كسبسان هي ماركا ان اكسل كسو كعنو ماشي سيرجيو كورينا مرربو اوكتيين اللي دينو تلمام مايو اكسل مركان سو كعنو او اكسل كا مايكروسوفت اكسل او كو سو كعو طبعا Excel ka marka uu ku soo kaco si fiican kugu soo kaco waxa sameeyaysa to select a cell si cell aad u dooratid in Excel you must know how to select cell Excel ka waa inaad garanaysid sida loo select garay cell in worksheet yada before you can enter your worksheet data inta aadan gelin inaad workbookaga worksheet kaga waad data gelisid waad war xog aad gelisid Microsoft Excel, click a cell you want to select. Cell ka aad doonaysid inaad dooratid ayaa dooranaysa. Su'aal hadda click siinaysa. Cell ka aad noo doorno waxa la yiraahdaa A1. Click meel siiyay cell baad dooran. Cell kaas noo dooran waxa la yiraahdaa kor waxa la yiraahdaa E5. Sababtoo ah xarafka kolomka E iyo rowga shanad halka ay iska jarayaan. Okay, hadii aad click siisid macnaheedu waxa uu ku dooran yahay The cell border will appear. Wareega ku muuqraya oo cellka u leeyahay border around the selected cell. Cellka aad dooratay wareeg sidan u muuqdo ayaa kugu soo baxay. And will highlight the hidden of the column and the hidden of the row. Column-ka madaxiisana waa highlight gareysan yahay, row-ga madaxiisa oo number 9-ka iyo E-dana waxa waaye waxa saaran highlight. Beeshka 72 to select range of cells, group of cells. Aya doonaysa inaad highlight gareysid click and drag mouse until you highlight all the adjacent cells you wish to select waxa click siinaysa wana jiidaysa mouse-ka meel click ku siinaysa wana jiidaysa ilaa cell isku dhowaad highlight gareys range macnaheedu waxa waa cell badan oo isku dhow adjacent cells allah non adjacent in waa kuwan isku dhowin adjacent in waxa la yiraahdo kuwa isku dhow salaan kana intaan click siiyay mouse-ka ku jiidaysa draga samaynaysa salaahan hadda xaalad gray waxa waa 14 row plus 9 column okay inta sayaha la digreysan okay inta dag soo bilaaw iri maxa waa saddex row iyo laba column ay la digreey korig soo baxayaan saddex column iyo afar shan column shan row iyo laba column hadii aan ku sii daro saddex column afar column shan kolom inta ay rabtid saas oo hayl garanaysa release the mouse sida to choose the required range of cells si aad dooratid cell ka rabtid the cells will remain in the worksheet until you click in another cell highlight ku saarnaanaya ilaa meel kale aad click siisid oo aad ka tagtid cell content marka hadda waxan hayl garanayna marka cellki oo faaruq u aha cellka waxa ku jira contents The cell content may contain various content type.
selka waxaa ku jiri karo noocyo kala duwan, waxyaabo kala duwan, including text qoraal ku jiri karo, formatting format, wax la format gareeya ku jiri karo, oral inta la format gareeya laga tagi kara. Okay, formula ku jiri karto, qaacido xisaabeed, and functions, functional ku jiri karo. Function waxa waaye waxa arki doonaa built in la dhaha, waa qaacido la sameeyay oo computer hore ugu diyaarsanayo. Next maxaa marka cells by contain text, for example letters, numbers and date. Okay, waxa ku jiri karo letters, xarfo ayaa ku jiri karo, qoraal ku jiri karo, a ku jiri karto, number aa ku jiri karo, inshaallah laba ku jiri karto. Okay, dates aa ku jiri karo, taariikh, taariikh aa ku jiri karto, taariikh ayaa ku jiri karto. Okay, taariikh aa ku jiri karto. Okay, and formatting attribute. Okay, cellka wuxuu lahaan karaa format, inuu la format gareeyo. Cell may contain formatting attribute which change the display of letter. Salahan kan camala waxa waxaan dhigi karaa gudud, waa format gareey soma, format kaas ku jiri karo. Formula and function ku jiri karto, qaacida ku jiri karto, waxa ku jiri karto qaacido, qaacida ku jiri karto. Okay, qaacido ayaa ku jiri karto. Salahan halkaan qaacidada dhigaya equal and 5 ama maartay C1 oo lagu daray, oo lagu daray waxa kidana waxa C2 inter shasha ku darto. Marka formulas aku jiri karo, formula qaacidada ku jiri karto, ama function aku jiri karo. Okay, bishka 33rd, to insert content, si aad cellka qoraal u gelisid, click cell, cellka click sineysa. In our example we will select B3. Hadu salaan B3 ya doorneena, aan doorneena salaan si aan qoraal u gelino. B3 hadii loo raa maxaa waa columnka B, row oo marktay B da iyo soo fiiri rowga saddexaad, B da waatana waa joogtaa, rowga saddexaadna waa joogtaa, halka iska jaraayaan kliksi kor maxaa kugu soo qorbaysa B3 aan dooran doonaa. Type something into selected cell, cellka aad doorato wax geli, tusaalaan sida buug kugu qoran Microsoft Word, Excel aan gelinaa, Microsoft Excel aan gelinaa. Okay, tusaalaan waxaan gelinaa Microsoft Excel. Type something to selected cell, cellka aad doorato wax geli, then press enter, kadibna enter taabo keyboardka. Soo marka waxa ujeedaa cellki Microsoft Excel oo noogu jira. The content will appear in the cell and the formula bar. Qoraalki corner meeshan hadda Microsoft Excel kor uu qoran yahay, formula bar la dhaha, meesha qaacidooyinkii waxaas lagu qoro. Okay, you can also input and edit cell content in the formula bar. Waxbaa ka bedeli kartaa meeshaas formula barka kor oo Excel ku qoran tahay, ka bedeli kartaa Microsoft Access. Okay, waka cell sidaas loo gelinayaa. Hadda cellkan qoraalka waxa umaleynaysa inuu cell kala gaaray, cell kala inuu gaara umaleynaysa, laakiin ma gaarine cellkan ku dhex jiraa. Si qoraalka marka aad cellka u ekeysis, labada cell dhexdooda B iyo C dhexdooda xariijinta ayaa mouse-ku ku fiiqaysa. Markuu falaartaas labada madax la noqdo, afarta madax la noqdo, ayaa double click dhahaysa ama waa jiidaysa. Okay, to delete or clear cell contents, waxaan rabnaa cellka wixii ku jira inaan tirtirno ama aan clear gareyno. Select the cell with the content you want to delete, cellka dooro uuna dooran yahay, marba dib wareega aragtay ugu dooran yahay. On the home tab, select the clear command. Home tab aad tagaysaa, clear command ayaa leedahay meeshaan, waxaa ku qoran clear command. Okay, then click clear contents, clickaa siinaysaa clear contents meeshay ku qoran tahay, aa click siinaysaa. Delete haddaan taabtana lamid waay, the content of the cell are deleted, wixii meesha ku jira way tirtiran yihiin. Haddii xitaa aan delete iska taabto way tirtirmayaan. Clear contentna waxa waaye marka waxa waaye tirtir waxa ku jira. Okay, bishka 74th, waxaan soo baxay to delete cell, cell ka rabnaa inaan tirtirno naftiisa. Select the cell you want to delete, cellka aad tirtiraysa dooro, tusaalahaan cell maaragtay B3 oo tusaalahaan nambarkaas noogu qoran yahay. Select delete command on the ribbon from the home tab, meeshaan delete ku qoran, meeshaan delete kaasaa dooranaysa. Waxaa leedahay markaa the cell below are going to shift up and fill the gap,
Select delete command on the ribbon from the home tab. The cells below are going shift up. مركا delete cells مركا دهد. نقونا يا مركا وكلية هاي cells shift up. Cells shift lift. So ماهن. Shift cells up. ماننا كورو ترتر. Okay. Good. And to copy, cut past cell contents. Cell can waxa ku jiro ayaa rabnaa inaan koobiyeyno. Koobi hore soo qaatay, Word-ki soo qaatay oo maleena. Microsoft arbaana koobiyeyno. Excel home tab in the clipboard group comments are button for launch and cut copy. And Excel ka wuxuu leeyahay meel wuxuu leeyahay oo ay ku jiraan clipboard. Clipboard waxa la yiraahdaa shayga markii la koobiyeeyo ama cut la dhaho inta meesha aan aragtay la tagin meesha ku urursamayaan. Okay, Excel home tab ka wuxuu leeyahay clipboard comments. Launch and cut copy. After activation comments. Markii aad command gas kicisid. Okay, cut or copy, select cell or select area, change appears and outer border cells appearing dotted line border. Markii tusaale ahaan, ma aan click assist. Waxa la yiraahdo meeshani waxa soo muuqanaya copy ay halka soo muuqanaya dotted cells halkaas ugu soo muuqanaya. Okay, copy dhahday marka copy dhahdid wuxuu noqonaya marka cellki wuxuu noqonaya borderkiisi wuxuu noqonaya appearance-ga muuqaalka iska bedelaya then dotted line uu noqonaya layman markii minus macnaheedu waxa waaye copy dhahday waaye ama kada dhahday ama copy dhahday waaye. Okay, as long as these dotted lines are visible, enter dhibcaan aad u jeedid, the activated commands are referred to the selected cells and can be used further. Waa la isticmaali karaa. Waxaan aad samaysay, tusaalan koobiga aad samaysay, meelo badan loo soo isticmaali karaa. To do this, sidaan u samaysay. Select the cell you want to copy, dooro cellka aad koobiyeynaysid. Okay. Now, for example, we will select B3. B3 aan tusaale dooranaynaa. Click copy command na click siya, waan doorto copy, halkaasna click siya. Control C na waa dhigi kartaa oo copy hadda lagu ma sheegayo. Okay, select the cells where you want to pass the content. Door marka meesha aad cellka aad rabtid inaad ku paste gareysid qoraalka. Control C na waa copy oo buug ku qoreen ujeedaa. Okay, the copied cells will have dashed box around them. Cellka la koobiyey dash uu yaalnaya. Click paste command on the home tab. Marka intaan geynayna su'aalaha eegana geynayna eewana geynayna Microsoft. Okay. Bastigaas aan ku dhufanayna meesha ku yaalo ama control V ayaan dhahayna oo keyboard-ka. Okay. Basti ayaan dhahayna. Soo marka qoraalkii waa basti gareyn. Meelo badan aad ku basti gareyn kartaa. Waa sidataa. Basti ayaa leedahay mar walba. Okay. Basti ayaa leedahay. Qoraalkii waa sidataa. Basti ayaa leedahay mar walba. Okay. Ilaa marka la control C aad dhahdo maka baxay. Keyboard-ku kugu jira. The content will be passed into the selected cell. Qoraal key mesh aad ku paste gareysaa la dhigayaa. Okay, page-ka 74 waa page-ka 75. To cut a paste cell contents. Harta marka cut ina sameysid. Waa sidii hadda. Qoraalka ayuu ku daalinin. Meshii copy ka dhaysu ba cut ka dhaysa. Maqaskaas aad ku dhufanaysaa. Ama control X aad leedahay. Meesha rabtaa tagaysaa. Paste aad leedahay. Paste aad leedahay. Ama control V ayaa dhaysaa. Control V aad dhahaysa. Kadda waxa waaye. Justaway. Kana kad dhahay. Kadaan dhahay. Meelaan la tagay. Control V aad dhahay. Marka kadda waa one time. Waa la soo jar qoraalkii. Deshka 7 iyo 6. To drag and drop cell contents. Waxaan rabaa inaan jiido cellka waxa ku jiro. Oo aan drag ku sameeyo. Oo aan meel kale geeyo. Instead of cutting and copying and pasting. Halkii cut iyo copy past aad ka dhihi lahayd. Excel provides way to drag. Excel wuxuu ku siinayaa qaab loo jiido cellalka dhul loo dhigo si waxa ku jirto move their contents si wixii ku jira loo qaado. To do this, select the cell you want to move. Cellka aad doonayso dooro oo click see. Selecting hore aan soo aragnay ku celcelinayno. Hover the mouse over the border of the selected cells. Mouse-ka ku wareeji meesha cellka dooran. Mouse-ka ku wareeji until the mouse joins a pointer with 4 arrows. Illa mouse-ka uu noqdo falar 4 madaxla sida idin muuqato. Click and drag the selected desired location.
ماشي ارد جيت ريليس ذا موس موسك سيدا ذا سيلز ار دروبين ذا سيلكتد باكنا وجيدا مرك وجيدا باكنا هلكا صدق وجودا موف واي موف واي باكنا واود وتا ماشي اردت مرك جيسد ايات سيدا انيسا اوكي اوكي كوب يا داربتنا هذا وحا كدو اها كنترول على قبنيسا كنترول على قبنيسا لو كنترول هاي ايا جيديسا مرك وحا كسمينيسا كوب يا كسمينيسا وكا كي هو ريال متكل ايا كسمينيسا اوكي تيوس فيل هاندل وحان اركينا مرك فيل هاندل وحا ليراهو فيل هاندل او اه ان قرال اد كوب وحشيد كولوم اما رو اد كوب وحشيد فور اكزامبل وحان قرني جانوري ايان قرني بلها ميلا جيلا جير لكن هاد صالحان وكب سوقات بليها ميلا وجور جانوري فبروري وحصار في هاي قلو اوكي هاد ماشي جانوري محيو قدودتي محيو قدود نغطي صوتو اه مرفوران فورمات سارنيو داي عشر كمركا بلا بيني اه كلر قدود سارنا مركو هاد دان تريحتا فورماتي كمان انترين وفورمات كو كجرا فورمات مركا تريسي داي وحان سو ارغني كالير كونتنتسان سو ارغني سو مهن كالير فورمات سان دينا مركو فورمات كترتر ساسو كترتر واحد اوكي مركي جنوري انقرا هاد الفيري جنوري جنوري اوكي دي جنوري دانا وحان ربا الا ايو سلكس ديداد اما طبرا دينا نكون بوحيو اكسل فيل هاندل is a good alternative و شيء هبكال او ونكسن to copy and paste commands بوست هالكي اد copy and paste كليل هيد ايال استعمال ايا and you can quickly and easily add data to multiple rows. Si degdeg ah ayaa data-da rowyo badan aad gelin kartaa and columns iyo columns using adoo isticmaalaysa fill handle gacanka buuxinta waxa la yiraahdo to do this si aad sidan u sameysid select the cells that contains the content you want to use. Dooro cellalka aad rabtid inaad data-dooda aad move gareysid over the mouse dul saar kuur wareeji over the lower right geeska hoose ee midigta and right corner geeska of the cell so that the fill handle appears fill handle waxa la jiro kaliya siinaysa marka fill handle waxa la dhahaa meesha yarta oo geeska ah marka aad mouse ka dul saartid balaas ay noqonay meesha midigta oo yarta ah fill handle marka waxa way hada hoos u jeedidna January ilaa iyo December waa ka halkaasi noogu qorantay. Haddii salan kow labo saddex aan qorno kow labo saddex oo aan isla haylaad garan intooda fiil halkaas aan jiidno saddex afar shan lix toddoba siddeed sagaal tiradii jiidmayso. Haddii one keliya aan qorno onekaas aan jiidno waxaa noo qormayaa arkeena jiid fiil handle tiradii ilaa one one ki ayaanoo taxmaya. Okay, beshka todobaatan lixaad halkaas uga baxayna beshka waxaan galaynaa todobaatan iyo todoba click and drag fill handle waa sameynay until cells you want to fill select release the mouse sida to modify column width markan waxaan bedelaynaa cabirka columnka waa beshka todobaatan todobaad position the mouse ka dul dhig ku beelay in the column hidden columnka hidden-kiisa halkan sare. Okay, and so that the cursor becomes a double arrow. Meeshan geeska xariijinta falar afar madax leh ay noqonaysaa. To increase or decrease column width, click drag the mouse. Jit. Okay. Baka column kibirka waa weynaanaya. Salaahan waxaan ku qoray salaahan I am a student. Okay. Column kan waa soo jeedi tusaale. Halkan aan ku qabtay soo jiiday markaan soo yareeyay fiiri maxaa dhacaya qoraalka dhan I'm a student oo naga qarsoontay marka sidii iyo marka meesha xariijinta ku jiidla qoraalka marka saas ku weynaanayo to auto fit column width markaan waxaan rabnaa si automatic ah columnka ballac inuu ula ekaado tusaale ahaan this time inuu automatically ula ekaado rabno columnka and excel provides auto fit feature la yiraahdo wuxuu ku siinayaa adeeg la yiraahdo auto fit automatic si automatic ula ekaado
that allows you to set width of column. Kaasoo ku ogolaanaya cabbirka kolomka that will automatically fit the content. Si automatic si qoraalku dhekaado. To do this, si aad saan u samaysid, place the mouse column heading over the column. And column heading-ka dooro. So that the cursor becomes double arrow. Okay. Markuu double arrow-ga noqdo, double click the mouse, laamara click siinaysa. Okay, sugurta markuu waa soo yareenna kolomkan. Okay, soo yareenna. Hadaayan need to see. Mouse-ka markuu double arrow noqdo, double click the. Okay, out of fidal now, marka. The width of the column will automatically join to its content. Kolomki, uleka doona, qoraalki ku jiray. Okay, basically, to the button is there. To modify row height. Row gana waa sida sidii kolomka oo kale ah. Si row-ga dhererkiisa aad u beddeshid. Okay, place the cursor over the line of the row. Waxaad cursor-ka dhigaysaa row-ga line-kiisa. Click drag the mouse to increase or decrease the height. Haddii hoos aan u soo qabanno, row-gii ayaa dheeraanaya. Haddii aan kor u qaadannana, row-gii ayaa yaraanaya. Waa sida. Release the mouse. Mouse-ka sida, the height of the selected row will be changed. Dhererka row-ga u beddelmi doonaa. Bishka 79. To modify all rows of columns. Kolomyada oo dhan rabna hal mar inaan wax ka beddelnaa bas salalka. Click select all button just below the name box. Waxaan dooranaynaa meesha name box-ka oo ku qoran yahay just salkan rabaa inaan doorano. Waxaan dhahaynaa meesha name box-ka halkan geeska ah waxa waa hoostiisa name box-ka hoostiisa meesha click siinay. Waxa highlight gareys maayo wixii meesha kugu jira oo dhan ayaa highlight gareys maayo. Click select all button just below the name box. Place the mouse over the line of the row so that the cursor becomes double arrow. Okay. Okay. And place the mouse gudul sar over the line. Line-ka dul sar. Okay. To decrease the height. Kaas waa horaan soo aragnay kan. Marka waxa waaye meeshaan waxbu kii horaan soo aragnay ayuu qoraalkan. No, you place the mouse line so that the cursor becomes double arrow. Click and drag mouse increase height. Waa intii aan bejka 78 ku soo qaadanay ayaa lagu soo celiyay. Marka ciwaanka kore waxa waaye click select all button intaas waaye. Waa select all waa dhahnay waa ka. Labadan waa soo aragnay marka. Okay, meesha waa iskaga soo celiyay. Waxa lagu soo celiyay duplicate waaye. Inserting, deleting, moving, and hiding. Waxaan rabnaa inaan wax gelino. Meel waxba rabnaa inaan wax dhex gelino. Deleting, column waxba rabnaa inaan tirtirno. Okay. And hiding, column ama row rabnaa inaan qarino. Excel provides useful feature. Adeeg muhiim ku siinaya. In which you can insert new row or column. Kaasoo aad gelin kartid row cusub ama column cusub. Delay a certain column. Or row. Marka dhowr kolom ayaa rabtaa inaad baarig tirtirtid. Even hide them or move to a different location. Waxaa rabtaa inaad qarisid ama meelo kale aad geysid. To insert a row, si row aad u gelisid, select the place or row below where you want the new row to appear. Halka aad rabtid inaad gelisid row inuu ka muuqdo, tusaale ahaan row 3-ga hadaan doorto, markaad dooranaysid row-ga, nambarka ku dhufanay. Self hadii door lagu dhahana xarafkiisa click siinay xarafka click siinay marka drawga dooran saddex oo kale and select then on the home tab click insert command home tab aan jooga insertigaas aan dhahayaa insert markaan dhaho waxaan dhahayaa marka insert sheet row aan dhaha insert sheet row ayaan dhahayaa so row-gii kor u ka maray okay row-gaas aan noo soo baxay hadda hadii lambar 5 aan click siino korkeedu row noo galaya insert tag row sheet markaas bijka sidii tanad to insert column waxaan rabnaa column inaan gelino column inaan gelino doonayna sida oo kale select column ka dooranaysa home tab aad leedahay insert aad leedahay then insert sheet column aad leedahay. Okay, search sheet column.
كولوم دهيرادا مركي باش اكشن تدلود رو رو ام كولوم اربعين ترترون اكسل وحقسينا يا an easy way to delete column or row that you longer need no longer need excel hooksina ya hab fudud oo aad ku tiri karto column ama row aad u baahanay select the row or column you want column kaana rabaa inaan tiro oo this time ku qoray waa doortay then click home tab click delete command inta gena markaas selected waxaan dhayna markaa delete sheet column aan dhayna markaa column kaas sidaas ay ku baxayaan page ka sidatan ee koobaad and to hide or unhide row or column row arabna inaan qarinno ama column arabna inaan qarinno excel allows you to hide rows and columns as needed to do this excel wuxuu xusinayaa hab aad column ku qarin kartid ama row si aad sidana u sameysid dooro column ka dooro select the column right click the column and then select hide column key right click ku dhaysa then waxa dhaysa hide aad ahay oo qarsan yahay okay and si aad and unhide us service to unhide column select column on both sides column key dooro labada dhinacba okay right click the unhide work column key aad qarisi oo ku soo baxayo okay ribbon text and merge cells harunas ribbon text wax la yiraado ribbon text qoraal aan harunno inaan ribbon ku sameeyno aan sadarka oo asag leh soo noqdo oo hoos soo jarno salaahan meesha waxa ku qortay waxaan ahay arday dhigta fasalkan okay qoraalka markuu xarunno markii hadhow inta aad dhahayso inuu rabbin sameeyo oo soo laabto oo hal sal dhaxdiisa oo ku dhex jira rabna rab text feature will automatically modify cells row height automatic ayuu u bedelayaa rowga dhererkiisa allowing cell contents soo ogolaanaya qoraalka cellka ku jiro to be displayed in multiple lines in dhowr sadab oo ka dhigo and merge text feature oo isku qoraalkiina merge u sameeyo isku ciriiriyo allows you to combine merging waxa uu ku sameeyaa allows you to combine wuxuu isku darayaa cell with adjacent empty cells cellka isku dhow to create one large cell si ay u noqdaan hal cell oo noqdaan waan aad ay muhiim u yihiin to wrap text in cell si qoraalka aad u wrap gareysid select cells you want to wrap on the home tab click wrap click as in select wa dooranaysa home tab ta isa meshan insert wrap text ta click seen wrap text marka click seen qoraalkii wuxuu noqonayaa marka een hal meel uu noqonayaa marka inta la double click seen hal meel ayuu noqonayaa hal meel uu noqonayaa okay okay rub text Somalia waxay ku taal orax ka soo bax ojido saas ka soo laabt orax ka soo bax geeska Afrika haduu sadarka dhamaado saa soo laabanaya marka halkaas solo ku sabeynaya okay page ka 82 waxa arkayna page ka 82 to merge cells waxa rabnaa inaan cell merge ku sameeyno aan isku ciriirino okay select the cell range you want to merge cellka aad merge ku sameeyneysid dooro salaahan door cancel rabaa inaan isku furo intaan oo cell hal cell rabaa inaan ka dhigo waa doorneysa home tab aad tagaysa click merge and center aad doorno meeshii rab toogsta ku siisay waa xalada merge and cell hal cell noqdo wixdan hadii asa ku noqorno dana sidii caadiga ayuu noqonayaa page kaas 82 ku joojinaya 10 kan inta page kale 10 kale kulmi doono waxa ay tagaa sidaas iyo nabad gal iyo